wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha wasaaradda amniga iyo gudaha dalka Hassan Xundube Jimcaale ayaa kulan la qaatay xubnaha waxa uu ahaa mid isbarasho ah isagoona dhinac kale warbixin ka dhageystay agaasimayaasha wasaaradda amniga agaasimaha siyaasadda iyo sharciga ee wasaaradda amniga gudaha dalka ayaa ka warbixiyay kulankani waxa kulan kii ugu horeeyay isbarashada ahaa ee la yeeshay shaqaalaha iyo agaasimaha wasaaradda amniga gudaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee ambassador Hassan Xundube Jimcaale iyo wasiir dawladda wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee Mudane Cadil Sheegu Sagaar runtii kulanka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah maanta maadaama xilka mar dhaw ay la wareegay wasiirku iyo wasiir ku xigeenadu ay la wareegeen wasiir dawladdu in isbartaan ismaasha waaxyaha iyo agaasimayaasha guud ee hay'adaha amniga gudaha waxaa kaloo loo sameeyey presentation oo ah howlaha kala duwan ee wasaaradda amniga gudaha ay qabtaan iyo hay'adaha hoos yimaada sidoo kale waxaa laga hadlay gobolaha la gaaray ayaa loo soo bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasiir dawladda sidoo kale waxaa laga hadlay waxaa ka mid ah caqabadkii la qabtay reformka ciidanka lagu sameeyey haddii ahlad ciidamada muxuu ahaa booliiska niisa iyo hay'adaha kala duwan sida immigrationka sidoo kale tababaradii loo sameeyey qalabeynti iyo howlihii la qabtay gudaha fara badnaa iyo guulihii la gaaray iyo caqabadaha jira ayaa runtii aada looga waramay runtii maanta kulanka waxaa isbarasho sidan hor u sheegaba wasiirkan wuxuu nagu bawriyey ama in la dardargeliyo howlaha amniga in shaqada muxuu ahaa la kordhiyo in laga shaqeeyo danta guud ee dalka iyo muxuu ahaa shacabkana loo dhimriyo in dhammaan aan isku xirnaano hay'adaha amniga iyo haddii ahaan lahayd heer federaal heer dowlad goboleedba la wada shaqeeyo shaqada la laabo Majid Cabdiraxmaan Majid Yare Raadiyaha Telefishinka City Muqdisho.